wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya ayaa waxa uu tababar u soo xiray diblomaasiyiin la baray maamuuska diblomaasiyadda kuwaasi oo ka kala socday xafiiska madaxweynaha xafiiska ra'iisul wasaaraha xafiiska gudoomiyaha aqalka sare xafiiska aqalka hoose ama golaha shacabka iyo sidoo kale laanta socdaalka ee jasadaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya tababarkan ayaa waxa bixinayay xeelereyaal ku takhasusay cilmiga diblomaasiyadda kuwaasi oo ka soo shaqeeyay dowladda dhexe ee Soomaaliya agoorayn waxa goobta ka hadlay agaasimaha macadka tababarada diblomaasiyadda wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya isagoona sharaxaad ka bixiyay qaabka ay tababarkani muddada 6 maalmood ku bixinayeen macadku ibn wasiir maadaama uu cusub yahay hankiisu wuxuu yahay positionka laga sugayay qaranka Soomaaliya guud ahaan ka sugayay gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda inuu ka soo baxo gaar ahaan dhinaca horumarinta tacliinta shaqaalaha dowladda kuma koobna wasaaradda arrimaha dibadda kumana koobna dhalinyarada u qabanay waxaan rabnaa mar iyo laba iyo saddex kale inaan u qabanno anankoo la wadaagayna xafiisyada intaan tagno baahida rasmiga ahay qabaan ay u baahan yihiin in laga kobciyo shaqaalaha xafiisyadaas jooga maxay yihiin markaas aan ogaanoona inta khubarad u raadino aan maaratay ku tareenin gareyno si xafiisyada iyo qaranku uu hor u kaco sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa isna goobta ka sheegay in looga baahan yahay in shaqaalaha qaatay casharadani ay weelayaan isla markaasna ay dalka iyo dadka ugu adeegaan si kor loogu soo qaado aqoonta iyo tayada shaqaalaha dowladda dhexe ee Soomaaliya waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysateen waxaan rajaynayaa inaydan dhegaysan keliya aad isku daydaa inaad ku dhaqataan cilmi kasta wuxuu macno leeyahay haddii lagu dhaqmo haddii aan lagu dhaqmin waa wax inta halkan dhegtaan galay dhegtaan kale ka baxay waxaan kaloo rajaynayaa inay noqoto arrin joogta idinku aad soo noqotaan oo tababare kale qaadataan kuwa kaleeto ay yimaadaan macadka tababarada diblomaasiyadda iyo siyaasadda ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa loogu talagalay in dib u dhis loogu sameeyo shaqaalaha dowladda si heerkooda aqooneed kor loogu soo qaado maxamed cabduqaadir galmudug tv